صدحda ilaahay idin la nacibiya waxa kowka ah qiila wa qaala warbadan waxa la yiri iyo wuxuu yiri inaad warka ka ganacsato oo sheekooyinka ka ganacsato oo waxaadan garanaynin oo hubin aad faafiso oo aad xikaayaadka dadka iyo tasarrufaadka dadka kaliya aad ka shaqayso qiila wa qaala maxay ku faa'iideysi hebel baa yiri iyo waxa la yiri iyo waxa dhacay iyo waxa la sheegay iyo waxa soo yeeray war maxaa soo yeeray maxaad ka faa'iiday ruuxa baabkaasi warkiisu ku bato shaki male inuu khaladaad waaweyn galayo لأن هذا القوة حسابية قال إن كنا وحسابية ربنا وحوين إليه تبارك وتعالى ورك إسكه بيا نبي جنونه وحوليه صلى الله عليه وسلم روح الدم وحب أغفلا وحو مقلبه ينو سيشابه هنا إسكان نقطون محوها هاي فوسط ضبضة كدولش ووحي كسوق على بعد الهين كريم بقى هنا سيد يسمويان أما إنتاد هذه السبعة ما هذوك بقى أبو ارتبع أطفال في صوت دنبي انت ساكوغو فيلان بو النبي صلى الله عليه وسلم wax kala ba hadaadan sameeynin intaasi dambi kuugu filan saastaradeed bay sharaxadu la iska hubiya khaasatan maanta oo ay fududaatay warka in la isgaarsiyo oo adduunkii uu noqday tuulo yar oo muxuu ahay ay noqotay internetkii uu sahlay hal mar oo farta ku dhufato bas malaayiin in warkaagu gaari karayo maxaa la isla dhex socdaa maxaa la faafinaya maxaa la isu gudbinaya lama hubo akaadiib baa ka buuxda been abuurad baa ka buuxanay maxaa lagu been abuuranayo shariicado laga been sheegaya ku jira shirkiyaad la faafinaya ku jira bid'a la faafinaya ku jirta macaasi la faafinaya ku jirta qashin la faafinaya waxa la hubin baa ka buuxa markaas waxa la leeyahay waxa lagu siideynaya mawaaqiicda lagu siideynaya nabiguna wuxuu leeyahay sallallahu alayhi wasallam dambi waxa kuugu filan wixii ku soo gaadhaba inaad sheegto intaas dambi kuugu filan qiila wa qaal ilaahi ma jecla tabaaraka wa taala